سلام كدي وحن مانتا هل كان يدوم كوي يرني يدوم أنا وحكي إذا هذا أردت الشروينا أحس بقى كل مية أفراد ما المه نوصل صعدة إن شاء الله لا إله إلا رجينا نوقف صومه سدال الشيء أنا وحنا قدام كحين كأفراد لقصوا بلعبه لعبه كل يوم سدي دي لمانتا وعم كوي يرهرين يا عن إذا إلهي ولا هرتبك ولا إلهي بأنه مهندق هنا إلهي اللي بتقليه يعافن دوم يسوق قرسيه يدل دقن والمعمولنا ما أنت مركز لبعضنا وحنو مهندق يا إتكستو أنا قا مدة ترتنكو والصور ده قال حسبة يا هرتاجنيد تلية تصالة أنا ما أنا كوا تشريني يا صاحبي ده قلها وسيرة ده أو كوا كي هاي محمد حاج آدم وسيرك معلمته أن جامع قال وسيرك ماليدة سعد وسيرك جديدك عبد الله بكر السياسي قوين عبد العزيز محمد صمالي رجع يو صعد كبناء أما ثلاثة عن إلهرو روي يكمل دورة هذه أبغى ما هنقيا يا عبد الولي هو وسيرك سكارسينتا قال له هذا een isla markaana isla wasiirka caafimaadka oo wasiirka isku ka soo wajeedno kulisti wasi ka soo wajeedno oo runtii isaguna dadaba garbayga taagnaa een hadaan ku yar noqon yar taariikhda xisbiga kulmiyo iyo sida halka ku soo bilaabay anigu waxaan ahaanin sida Soomaaliland ka dhigsan tahay oo jecelahay inta maanta daadiina yar ay hor joogta iyo inta kale daayir ay maqlaysaa inay taariikhdu ku ogaadaan nin iska ganacsada ah Soomaaliland dib u dhiskeedii dibartay dibeeshinteeda ka soo qayb galay intii Soomaaliland jirtayna dib iyo deefteedu soo joogan habeena dhanka maqnaaniin oo dadka maanta ka sheekeya Soomaali iyo Muqdisho ana kamid haynaa maanta iskuulka baxay la maanta Soomaaliland baan dibteeda deefteeda dhex joogay markii qarankii Soomaaliland hana qaaday ee bilaabantay dimuqraadiyaduna waxa noqday rag ila jaan qaaday dimuqraadiyadii Soomaaliland ee bilaabantay 2002 waxaan ka mid noqday gobolka Awdal markii lagu dhawaaqay ururkii 6 iyo urur ee la ansixiyay ee ugu daayara ururkii kulmiye ragii gobolka Awdal ka kala bilaabay ama la aasaasay hal galdeena la soo galay sidii ururkaas kulmiye u noqon lahaa xisbi qaran ilaahay wuxuu noo guuleeyay aniga taageerayaasha idiba inuu xisbigiiga ama ururki kulmiye inuu noqdo xisbi qaran lambar 2 ka galay gobolkii Awdal oo xisbiga xaakimkii udub oo kaliya ka sareeyay ururadii kala dhana ugu baatay wanka u galay aniga waxaan noqday midhihi ka dhashay oo golii deegaanka horeeyay Soomaaliland marka loogu urado tartamayeen wariyaha ka dhashay maana inuu noqday maanta laga bilaabo xisbinimada iyo dimuqraadiyadu aniga waxay runtii waxay noqotay wax kamida dhiiggeyga aad u raacay waxyaabaha aan iloobi karin maskaxda raad aad ugu wax kamida maalmaha maalintii aan doorashadu ay qabsoontay 15kii December 2002 waxa dhacday haaskayga oo foola oo dirqi ku soo codaysay iyadoo garbaha la hayo maqribkii albaabka iga hortay daaqalkayga aniguna aan u socdaano gooyay macmustu duubtay inaan xisbigayga u tiriyo ururkayga u tiriyo tirada oo ku socda xarid dawladda hoose ee lagu tirinayo or saweeg waayay waa dhaqtar hagaay aanayni oo dib u raacin alba ka soo baxay dadana gudi la galiyay inaki maanta dhashay maanta 18 jir dadki maanta jooga waxay raadeen dumar iyo war dalka dhalay war waadiga xisbigaagi soo baxay kulmiyo u bixibay raadeen marka saaqul madax saaxiibka gudoomiyaha inaki kulmiyeeyaan inaki waa liibaan baan dareenkay halkaan ka soo bilaabay
xilkii u baneeyo oo raggii saaxiibmid ka mida mujaahidiinti la soo halgantay inuu haneeyo inuu dhiso muuse bixi cabdi u dhisa madaxweynaha maanta jooga isagana mar labaad baan u mahadnaqayaayo isaguna anugu reyna meydkiisii qaatay madaxweynaha maanta jooga muuse bixi cabdi inaanii qaatay inaan musharax mar labaad anu noqdo tiina mar labaad baan 2017kii ilahay nuu guuleeyana doorashadii mar labaad xukunkii mar labaad xisbigii kulmiyey ugu guulaysto xisbiga waxaasoo duruufa aanu soo maray waxaan halkana maanta aan u soo joogsaday inaan u tanaasulo qaranka Soomaaliland maadaama xisbiga uu xisbi xaakim yahay xisbi mucaarad oo banaan joogahayn xisbi xaakim joogo oo khilaaf galaana qaranka dhibaato ku yahay inaan u tanaasulay qarankii Soomaaliland maanta xisbigii kulmiye iyo gobolkayga awdal oo xadaafiir doorasho aada u kala kaxaysay 2017kii inaynu mar labaad sii gelin qaybsanaan dambe tolkay sii gelin saddexda arrimood markaan dhan walba ka rogay waxaan qaatay tanaasulka inaan uga tanaasulo walaalkay wasiirka ganacsiga saajin inaan boos uga tanaasulo maadaama aanu odagii maanta waxa la nuweyn sabaxda nuweyn waraab cunaa mar haddaan odagii samarhoon anu madaxweynka qaranka waxaan ahay haddana madaxweynihii samarhoon baan ahay ama awdal baan ahay marka waxay noqotay inaan idhaaho inaan keyga hadduu ila tartamay isagu uu soo joogsaday inaan uga ka tanaasulo mudahay waxaan leeyahay horta marka hore u mahadnaqayaana runtii constituency ayaan kasoo jeeday runtii oo markaan hawshaa gelin rognay xisbigana gelin xal ka sugnay annagu samankii dammaan go'aanka qaadanay inaan tanaasulo oo aada iyo aada runtay constituency-ga aada iyo aada ugu mahadnaqayo oo noqday oo iyaga qudhoodu markay arkeen xisbigii kulmiye maanta in sidii aad maqasheen taariikhu maqasheen xaakimkii labada dumar ay isku qabsadeen ilmaha anaa dhalay iyo anaa dhalay imiku xaakim kale saari kari waaye yidhi u kala gooya dabeena tii dhashaay tiri mayaha kala goynin ee u daaya tiri tolkayna gobolnimaasi qaateenoo intuu xisbi kala goy lahaa gabadhaa u daaya tiri ayay noqdeen la kala goyn maaye aada iyo aada baan igana ugu mahadnaqaya runtii waxaa kaloo soo dhoweynayaa walaalahayga iyo constituency uu kasoo jeeda walaalkay wasiir maxamuud saajin inay iyagana xisbiga hadday yimaadeen oo xisbiga bahweyntii kulmo kusoo biireen iyagana waan soo dhoweynayaa waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan taageerayaasha taageeraya intaan kasoo hoos socday waxaan leeyahay xisbigu waa xisbigeennuune waxa go-aankaasaan qaadanay waa nagu taageertaan walaalihiina soo dhoweysaan idinkuna xisbi aad ulbahaydeen walaalihiinii soo kordhay inaad soo dhoweysaan yaan aada dhammaantood guda iyo dibad meelay joogaan taageerayaasha idin yaan ugu baqayn iyagana waxaan leeyahay saaxiibka saajina inuu halkaa wada shaqeyn fiican iyo inuu u dhiso ama uu bilaabo isagu xaggiisa ka timaado maadaama isagu maanta aan u tanaasulay inuu dadkii sidii isku soo dhoweyn lahaa ee ummaddii loo walaalin lahaa sida shaqada ugu weyn isaga u taallaa waana ka wada shaqeynaa insha allah annaga iyo isaga iyo xinta kale xisbiga nagala shaqeynaysa aan ka wada shaqeyno warkaygu ma badno waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenka oon constituency ka soo wada jeedno waxa weeyaan aada iyo aada raggii iskuu dhow baan ahay laakiinse xurgufta moogtahay siyaasaddu waa iska sunatulxayaat intaa wax dhaafsanna ma jirin waa labada iyadoo baahay marka ta koowaad waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenka oo gartay inuu iiga tanaasulo arrintii aan isku qabannay aada iyo aada baan mowta ugu mahadnaqayaa waa nin mowtahay xisbiga raggii dhisay ka mida hedel badanna ka soo galay isagoo u tulaya marka xisbigii au mowtahay asaasiyaashiisa ka mid ahaa xisbigii au dhowr iyo tobanka sano hedelka soo geliyey maanta in uu mowtahay iga tanaasulo waxa weeyaan wuxuu iga mudan yahay mahad iyo sharaf taasi waa halkaa waa tu ku socota madaxweyne ku-xigeenka
وركوليسترول سكسو جدنا تونا كسو وجدنا داد آد يأد سكو في عنا نهاي يساق إيو يرهير كبا عندك حجوك سونا وحاكرون ما هذا قيا انتي كشاقيسي اسكو سورد ويت يا هاو شاو كسي حويدي أما وسير هان نغلان وقونا على عدا سمالي يا نقطة موت هاي لقن إيو موت هيل آديات بني غنوه ما دقي وحكلون موت هاي هل كان كشاقية والله ماذا يدا أمبا موت هاي دبع سياسة قلي قبل كي أنك سوجين مجتمع كلون وحكولا هاي نبت قدرنا أولا إلا شلو ولا نبدينا نحجينا وحالي وحوين هدي إنك موت هاي أنا هرب موت هاي ترتنو عاسيا ولينا دحمر جري دي بيلا دحاد بو دحمر جري دبي دمر كي وكاي شي جري سيدي دقم كيو كالي ان قادن ادي اد نو خلو ما هندقيا بيلان دحا يو لو والله اذا كيو انا كيو ما بخيني هو شبلان دشن تاسيل وحا ويان وحياب هورو غلاي او فر بدل مرر بدل او بات سياسه د اسو قبتين كالنتي انك غلاي كالنتي انك غلاي يا واخ كسو غدين يمكن هاتنا مدح وينك في حقيقكم وحويا وضيقيقي ومدح وين هيجي والله شقينا يا مستبيد بوي هاي واحد نباتي مجرته شعب كأوضا الله حلاها وانا كايسكر بجوغنا وانا كاقعمها يسيس الله يينا حرقف تاسي إذا نلفو قاري وانا كهول قلو سيدي داد كينا يحس بقبا أن وقت هول إنه قمعي سنان وقه القلة.